magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyay shirweyne muddo laba cisho uga socday. Beesha Gaashaanbuur ee codagale ee degta Koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa, xilitaanka shirweynahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay Salaadiin, Cuqaal, Waxgarad, Indheergarad iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa laga akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynihii ay beesha Gaashaanbuureedu waxay isku raacday inay kula noolaato nabadgelyo iyo wax wada qabsi iyo jaar wanaag beelaha kale ee la deegaanka ah dhammaantood. Qodobka labaad, shirweynuhu waxa uu ka hadlay in falanqeeyeyna xaaladda siyaasadeed, dhaqaale, horumarineed iyo bulsho ee gobolka. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay xoojinta iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka beesha. Waxa ay beeshu isku raacday in la iska kaashado guud ahaan waxay beeshu isku raacday waxyaalaha muhiimka u ahaayada dhexdeeda, gaar ahaan waxaa ka mid ahaa in la iska kaashado magta wixii ka badan laba gobol oo halaad waa yahay. Waxa beeshu meesha ka saartay magtii la odhan jiray gobanaha iyadoo la waafajinayo shareecada Islaamka. Qodobka lixaad, beeshu waxa ay go'aansatay in la sameeyo sanduuq SEBCO oo lagu caawinayo dadka faqrada iyo masaakiinta. Qodobkaasina waa qodobka ku saabsan sekada. Qodobka toddobaad, shirku waxa uu ansixiyey labada musharax ee u taagan golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaanan u aqoonsanay ardaa ugu aqoonsaday Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariim Xasan Cabdigarbeeshu. Labadaa nin ayay u aqoonsatay murashaxiinta labada kore ee deegaanka iyo wakiilada. Qodobka sideedaad, waxay beeshu samaysay guddi fulineed oo ka shaqaynaysa horumarka beesha iyo deegaanada ku xeeran. Beelweynta Gaashaanbuure waxa ay go'aansatay in kala saarista musharaxiinta golayaasha ay awood buuxda u leeyihiin guddida fulinta ee beeshu. Qodobka tobnaad, in degmada Ballimataan ay hesho xuquuqdeeda siyaasadeed, doorasho iyo horumarineed iyadoo la kaashanaysa beelaha degan deegaanka. Waxaa laali wixii nagu kala xidhan tay waa inaanu safkarano oon wada hadalno xuquuq waxay qolo waliba qolada kale waa inay ogolaato. Sidaa daraaddeed wadatashi ayaanu doonaynaa inaanu degmada wixii xaq ay leedahay aanu ku raadinno. Qodobka koob iyo tobnaad, in beeshu si wadareed u raadsato matalaadda xuquuqeed ee siyaasadda. Waxaa laaliya wixii xuquuq ay leedahay si wadajir ah ayay beeshu u raadsanaysaa insha allahu tacaala. Gaashaanbuure xuquuqda matalaadda siyaasadeed iyo matalaadda ay ku leedahay ha doonato, magaca guudna ha ku doonato, laakiin hoose uga degana insha allahu tacaala. Guud ahaan, qodobadii lafdhabartaa in laga hawlgalo baahiyaha waxbarasho, caafimaad, biyood, wadooyin iyo dhammaan ay dhammaan deegaanada beeshu degtaa ay xaq u leedahay ka maqan inay si wada jir ah oo sharaf iyo karaamale ku raadsato insha allah. Waxa uu shirweynuhu ansixiyey guddi fulineed oo ka shaqaynaysa dabagalka iyo fulinta arrimaha horumarka beesha insha allahu tacaala. Warmurtiyeedka iyagii guud ahaan intaasu insha allahu tacaala ku eeg. Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka soo qayb galay xilitaanka shirweynaha beesha Gaashaanbuur, waxaana yidhaahdeen inay tahay wax khayr uu ku jiro oo beesha iyo beesha halka ku shiraysa beesha guud ay ka tirsan tahay iyo qarankaba faa'iido u leh. Waxaan ahayn inaanay beeshani u shirin annagoo og, halkaa ayaanu ku waafaqsannahay oo aanu ku raacsannahay. Dadkii damiin ka noqon lahaa inay wanaagsanaadaan baa shirayey, odayaashii dalka iyo dadkaba iska lahaa baa shirayey. Waxa ay go'aaminayaanna inuu wax wanaagsan noqdo ayuunbaa ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa inay go'aanadaasi ku bataan horumarinta degmada Ballimataan iyo inayse laxda imakaba Ballimataan way dhaaftay, aad u sii dhaaftay weliba. Waa degmadii u horreysay ee Soomaaliland laga beero sonkorkhaanta ayuu noqotay.
waxbarashadana tusaale wanaagsan bay u tahay degmooyin ka daaweynaa degmooyin ka baaxad weyn tusaale wanaagsan bay u tahay ambaliyeynaynaa shirkan sida wanaagsan loo soo gebagabeeyey waa samawada wan oo beesha gaasha ambulan soo gebagabeysay waxaana ka muuqda runtii degaraansho iyo miyir ka badan oo waxaad arkaysaa dadka reer Soomaaliya inay soo qabteen beryaa qaaday marka shirarka la soo saarayo qodobada waxa laga dhigi jiray waxaa ka mid ah 7 casho haddaan wax laga qabanta ka dhacda wax noocaas marka iminka demiyir ka badan ba maalta wayna soo qabanay dhammaan dadkeenu oo halkana ka baarigayaa shir weynaha samawada wan ee beesha Kaashaanbuur oo runtii sidii halkan laga akhriyay warmurtiyeedka ka soo baxeen waxyaabo runtii ummadda Soomaaliland iyo ummadda Muslimka oo dhanba faa'iido u leh haday tahay xagga magta haday tahay xagga sakada haday tahay xagga isku tashiga beesha Kaashaanbuur waa runtii beel ballaaran degmada Ballimataan iyo degmooyin kale ballaaran bay degaan runtii waa beesha ugu kaftanka badan ciidda kale haddii ciidda kale hada lagu majeerin jiray waa halku fadhiyo weeyaan nuxurkii ka soo baxay malaha aan kulli ma xusuusanayo hadda way ka wada badsaaro malaha shirar degaamo hore ka wada qayb gasheen nuxur ka culus oo ka wanaagsan oo aan islaay ka waxtar badan un balayn maayo inuu degaan hore ka soo baxay aanu itaar maqlay marka horta waxaan iska cusanayaa saduuqa war ku taageersanay waana la idinkaga dayn doonaaye waxbarashada horumarinteeda inay xoog saarno intaa waxa ay raacaa maxamed ba sheegayo waxaan anigu maayir ku xigeey ka caasimada Hargeysa waxa uu ka mid yahay degmada Ballimataan degmooyinka 9 degmada Hargeysa waxa ku noo waa degmo kamida wa sida degmada maxamed moogo kale wa sida degmada maxamuud haybo kale waxay xaq u leedahay waxay degmo kasta heshay inay hesho go'aamadii wax ku oolka ahaa ee wax tar kala ahaa ee bulshada iyo mujtamaaca iyo guud ahaan Soomaaliland ee uu ahaa wax tar kala ahaa way ka soo baxay shirka ee xuseeynayay dhamaan ee qabyitiriyay qabyooyin ku jira dhaqankeena haday waa la waafajinayay diinta xagga magta iyo arrimaha la midka haday tahay xagga waxbarashada haday tahay xagga arrimaha bulshada runtii qodobada ka soo baxay waa qodobo lagu diirsado lagu farxo dawladnimadu waxay u jirto ah fishaki ama goolki ama jabtiya in dawladnimada uu samaysanayo ka turjumaysa waa tiyo in dhaadhicinay ka xukuumad ahaan annagu in ardaydu ay shiraan khayrka ku shiraan wax walba xeerarkeenii jiray dib loo eego oo diinta la waafajiyo aad iyo aad baan ugu diirsanahay waana soo dhaweynaa ugu dambeyn iyaguna waxa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii iyo cuqaashii madashaasi ka soo qayb galay shirkan aasaaskiisa la qabtay ee samawade waxa loo qabtay inuu dalka wax u taro oo dadka wax u taro qaranka wax u taro taasoo waxa loo yahay waxaynu maanta wax ku nahay waxa weeyaan midnimada in Soomaaliland iskaga dayato ay ku wada tacabto ayaanu jirkan u qabannay laakiin qodobba la tabayey oo wax tara oo runtii ku dayasho mudan oo gobolkan iyo gobollada kaleba laga dayan doono oo beelaha jaarka beesha ay yihiin iyo beelaha kaleba ka dayan doonaan oo runtii shariicada Islaamka waafaqsan oo kuwii la tabayey baa ku soo kordhiseen waa idinku hambalyeynaynaa in guddoomiyaha horta ardayga Kaashaanbuur marka ciidda kale la eego halbuuliyaasha ciidda kale halbuuluhu waxa weeye waa meelaha dhiigga beeya iyo bilaadanka nambar onka halbuuliyaasha ciidda kale horta ka mid yihiin haddii Kaashaanbuur ciidda kale laga waayo waa khuraafaad haddii laga waayo waa ka garanaysaa horta magaca ciidda galahan kale ardaydiisu majority-goodu magacii leeyahay magaca Kaashaanbuur la yiraahdo waa magac horta international waa international magacaas waa international maca magaca dan wadaago uu ka caalamsan yahay wuxuu uga caalamsan yahay Kaashaanbuur waa isbahaysi isbah adduunka oo dhanna isbahaysi buu ku meel maraa isbahaysi buu ku najaxaa isbahaysi buu ku faa'iisaa isbahaysi buu wax ku noqdaa salaanta kadib runtii marka hore waxaan soo dhaweynayaa beelweynta Kaashaanbuureed
يشكى سماوات مارت سوغا بغينا نماتا روحاتي انا فرحت وين بنوي هي كنت ترحسها حي علي وحيا ربضا او قيمة بضلة او ديري جرين يسو سودوينة ايا كم مقضى الهي وعن فقر ينا نقشر سامان تد بوشا بصور دمالي قدبار قصص هارينا يبروك دمالان دمال كاشان بورهان تقرأ كورو الله بيش عيلو حرطة دين بدقرية دين لغالية لبروان بيهل شاروينة قرأت تتكن لغنان نوابا وحي اي طبان ايانا سيدا الله بيش عيلو تفرت الورن لكن سيدا بلو اسلوبي هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان